kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo ilaanta meel kasoo joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkaad ku barateen in idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacay waa maxamed ayaar xasan daawadayaal ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka iyo sida aad uga qayb qaataan hadii jeer. Fikradiina, talooyinkiina iyo intaba aad baan u tixgelinaynaa waadna ku mahadsan tihiin. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaan ku jirnaa oo aan la soconno in ay marayso toddobaadadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay. Bisha barakeysan runtii dadka Soomaalida iyo muslimiinta guud ahaan si weyn bay u weyneeyeen iyagoo alla ka cabsi badan iyo u dhowaansho xagga Rabbi intaba muujiyey. Haddaba waxaan leenahay Ramadaan kariim mar kale. Isla dooxda kale, toddobaadkan waxaa lagu aasay magaalooyinka Toronto iyo Edmonton dhallinyaro Soomaali ah oo iyagu si argagax iyo naxdina loogu dilay magaalooyinka Toronto iyo tuulada Granbury ee ku taala duleedka magaalada Edmonton. ilaahu naxariistee maraxmiinta ayaa lagu aasay xabaalo ku yaala magaalooyinka Edmonton iyo Toronto. Magaalada Toronto waxaa lagu aasay Cabdiweli Axmed Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdiweli Diiriye oo lagu aasay xabaalo ku yaala duleedka magaalada Toronto. Isla dooxda kale, magaalada Edmonton waxaa lagu aasay ilaahu naxariistee marxuum Cismaan Maxamuud Xuseen loo yaqaanay Ozi iyo marxuum Cabdifitaax Maxamed Cabdi oo loo yaqaanay Canjeex. Nimanka dhallinyarada ayaa si naxdinle loogu dilay magaalooyinka kala duwan. Inna lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaba aan uga faa'iideysanay fursaddan waxaan tacsi u diraynaa waalidiinta dhalay ubadkaas, gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaalida anagoo leh ciwad khayr qaba ee baadin ku bedelo samir iimaan ee baadin ka siiyo, iyagana naxariistii janno ee baa ka waraabiya bil barakeysan oo Ramadaan ayaa lagu jiraa. Haddaba daawadayaal, waan usoo noqon doonaa aaska iyo marxumiinta si loo qaaday masaajidada culamaauddiinku wixii ay ka yidhaahdeen iyo dadkii kasoo qayb galay halkaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo Sheekh Idriis Xasan oo isagu ka tirsan culamaauddiinka magaalada Toronto ee Soomaalida, gaar ahaan mas-uuliyiinta masjidka Khaalid bin Waliid. Sheekh Idriis, ku soo dhawow barnaamijka. Waalaikum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay Maxamed Daahir, waana salaamayaa bahda codka beesha iyo dhammaan dadweynaha la daawanayo. Jazaakumullahu khayran. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad wax yar nala qaybsatid ama aan wax kaa weydiiyo xikmadda ka dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, annagoo og inay tahay waajib eebba uu saaray, islamarkaasna ka tirsan arkaanta Islaamka. Bal waa maxay ujeedooyinka iyo xikmadda ka dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, wixii ay diintu ka tiri? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، جزاك الله خيرا محمد داهر. رنتي سؤال هذا أنت نوقذ قلنا سؤال آدم مهمة وضد بضن أي سويديان حكمة دا أكدن بيسا ماركتي بشاس رمضان آن صوبنا وحان ربينا كهر مريو إن ماركتي لو قاد مر كهر إلهي سبحانه وتعالى وحيا بضن أيو أبوري وحي وابورينا وحو ربو ايو مر والبكدورتا ان ربك يخلق ما يشاء ويختار ايو اله اللي هي الله وحو ربو ايو ابورا وحو ابورنا وحو ربو ايو كدورتا ان اله سبحانه وتعالى مالمه اسبوع وحو كدورتا مالنك جمعاء مالمه ماركتي بشير بله وحو كدورتا كدورتا او لحدي اللبي تومنك اها بشر رمضان ايو كدورتا ان سيدو كالي alla xataa dadka markaan fiirino wuxuu ka doortay maaragtay dad badan ayuu abuuray, kadibna wuxuu ka doortay rususha xataa alle maaragtay wuu kala doortay tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin ayuu ilaahay qur-aanka ku leeyahay, oo ululcazmi oo maaragtay ayaga uu ka doortay shan ululcazmi ah oo culummada ku tilmaamaan shanta uu ilaahay qur-aanka suuratu alaxzaab ku sheegay iyo ama suuratu shura. وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم إنتا سأيه كشاقان إنا يهين مركا إليه الله وحور روا أيو مر والبا ومدى مارك النبي محمد أيون كسي دورتي شنتاس العزم مركا الله وحو أبوري وحو والبا وحور روا أيو كدورتا سياس دراد ديد رمضان كا أيو كدورتي بلهان لبي طوان وانا بشكلية الله سبحانه وتعالى وقرآن كل شيء ما قاعدة ويري شهر رمضان الذي شهر رمضان انت كلاو بلاد الله سبحانه وتعالى قرآن كل شيء مهم ده إلا ذا أيام إيش أسكجرننا أما هذا أنصر لابتو
سؤاش هذه هي الحكمة ده كدم بيس رمضان كمحوي هاي إلهي سبحانه وتعالى أيا قرآن كأنه قل شيء حكمة ده كدم بيس إنا صومنا وأن القوة جبية صومك وإلهي سبحانه وتعالى وعلي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون دتك إذن كوري إذن كبا صوم أيا إذن كواجب إني الله وحوش وحوي يري حكمة ده نوحيت هاي لعلكم تتقون سات تقوى وهشان أن تقوذنا وحاوي أن إلهي سبحانه وتعالى الله قد رصد ومعناها أن يطاع فلا يعصى أيو عبد الله بن مسعود كتل ما بمركوت فسير أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته تقوذنا ومعنى هذا وأساس المهمة رمضان وإن تقوى نوزا إدو يا الله قد رصي معنيه وأساس أو أن ماركتي يالنو صبر كأه إن إلهي سبحانه وتعالى حمانتي سكرنا يران كرنا وناق أن أمر عين الله إيمان كرنا أنت أيت هاي مهمة تقوذنا سيد الله وذكرنا يحوي محل كذا يبوس كذا وقلبك نبي صلى الله عليه وسلم ساس أيو تلمامي التقوى ها هنا التقوى ها هنا ويصير بيده إلى صدره نبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم عيد التقوذ وهل كان تقوذ وهل كان وحونا تلمامي مركا يذا وفرتك في قاي قلبك أيوك في قاي إن قرآن كان الرنتي ساس أيو الشيقا يا أو حشيجا يا تقوذا إن ماركت محل كذا وقلبك هي أيا لقى ذنا يا والله حليها ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب مركا إن إلهي سبحانه وتعالى قلبك أس سدي ماركت إن لوسين لها empowermenti والله سبحانه وتعالى جرك أنت سكلي حمانته ووعليه وماركت أود الله أن أوامرتي سوقاته أيا رمضان كحكم ديسة وهو وين كم ذا ان محايا لي جيركو دن قلبي ايا ماركتي او اه امير اي او اه نبي صلى الله عليه وسلم سيده او شغي او يري نبي صلى الله عليه وسلم الا وان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب جيركا وحا كميدا ايو يري حبن يا كميدا حبن تاسو هدي فيعناتو جيركي انتي سكلو فيعنان ايو هدي حماتنا جيركي انتي سكلو حمان ايو نبي صلى الله عليه وسلم حبن تاس جيركا اودن ما مشى وحاوي ايو يري قلبي ساس دراد قلبك أن سيدي مارك تي وجرك أنت سكال أقوه جامل لها الله كعبسي يينو مارك حمانت كعليو أيا مارك حمد حكمة كمذا نوح أكتهين وحيابا أنا لك دي وح كمذا أو بشر رمضان مارك تي أنا لك جوجي عبتان كي يو مارك تي يعني عندي أو حلالة مركي قفك أصامه ومالك كلا بركة لما مرايو لبي تونك مركي لجار قفك وح كده عاية إن علوش سيباهت مثلا علوش باباه ليس دونتي وقال ليس علوشي مركو waxay leedahay message ba direysa oo qalbigi iyo maskaxdi aya message u direysa waxay leedahay waa baahanahay in maareeyto cunta raba marka qalbigi wuxuu leeyahay in ila laga gaaro maqribki allah na amray cunta kuma siinayo sidoo kale dhuntii waa uu ka diiday ila maqribki laga gaaro in xumaanihi kale oo qofka uu bartay sanadkii intii si kale sida maareeyto wuxuu u dhageysan jiray wuxuu u daawan jiray ayagoo dhan ishi wixii u baratay rabtaa dhagii wixii maqli jireen oo xan iyo wixii la mid ah rabtaa marka wixii oo dhan uu ka diiday qalbigay wuxuu leeyahay waa bil ramadaan ma ogelin marka qofka markuu saas tacawdo oo maaragtay u barto oo saas jirkiisii u tarin gareeyo iyo shahwadi la xariirtay qofka bini'aadanka maxay ila qofka allah inuu maaragt ka dhursado waxyaaba ka hor istaaga waxa kamida maaragtay nafta iyo shahwadeeda ayaa kamida iyo hawadiisa ayaa kamida oo ilaahi intay kulli xiyaan ay geeyaan qaab ah inuu maareeyo ayagii u hoggaansamo sidoo Ilaahay Qur'aan ku leeyahay afaraayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu maareeyo Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii bal ka dhigtay ilaahiisa hawadiisa ka warama oo maareeyo hawadiisi oo maareeyo iska raacay ka warama oo Allaah leeyahay marka maxaa waxa laga garanayaa qofka hawadiisa iyo naftaba wama ubarriu nafsi inna an-nafsa la'amaratun bisu labadaas iyo hawadaas ayaa maareeyo dadka ka hortaagen Allaah in la maareeyo la adeeco oo maareeyo xumaanta laga haro marka fartiimahaas ay u soo dirayaan qalbigi ayaa la rabaa taqwadi qalbiga inta la xoojiyo oo u yeeso empowerment ah inuu wax diidi karo waxna yeeli karo oo maareeyta Allah maareeyta wuxuu amrana sameyn karo wuxuu u diidana oo maareeyta sameeyo waxa ka wixii ka joogsan karo ayaa maareeyta xikmadihiisa ugu waweyn kamida waxa kale oo kamida oo meesha ku jira Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu noojideeyay inaan habeenkiina uu istaagno qiyaamul layl oo iyadan ah een laylin la laylinay nafta sidoo kale oo maareeyta ayadana taqwadi ay ka mid tahay waa cibaado habeenki istaaga aan istaageyno cibaadadan Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa wuxuu ku tilmaamay in maareeyta taqwa laga helo ya ayuha nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun iyadana taqwa laga hela waxa yeelay nafti ayaa la dhibaya habeenki inay istaagto
oo maartay salaadii yarta ay ka calaacaysay oo labada ragca afarta ragca saddex ragca ah ayaa wax ka badan habeen waqti dambe ah oo nafta ay nacabtahay ayaa maartay lagu ijbaarinayaa oo lagu qasbayaa qofkii maartay sidii markii ramadaanka looga baxo salaadii ay maartay ugu fududaan oo habeenkii inuu salaad soo cuso kacu ugu fududaato oo qiyaamul leen inuu soo kacu ugu fududaato waxaas oo dhan maartay marka training la siinayo way bisha ramadaan ah oo ah sida nafteena macna self control kan awad kan lahayn ayaa maartay ugu muhiimsan saas daraad markii maartay ilaahay subhanahu wa ta'ala taqwada lehelana ayada ugu muhiimsan wa laqad wasayna alladheena utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an taqullah wuxuu leeyahay ilaahay dadkii idin ka horreeyay idinkaba waxay idin dardaarmaynaa inaa alla ka baqdaan alla ka cabsiga ayaa ugu weyn qofka bini'aadamka wuxuu helo oo alla inuu ka dhorsado maxaa yeelay alla hadduu ka dhorsado qofka adduunya aakhira buu liibaanayaa oo alle ballamo badan ayuu maaragtay u ballan qaaday alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja qofkii alla ka baqo alla macnaha wuxuu u sameeyaa meel uu dhibaatooyinka uga baxo way out ayuu uga u sameeyaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra qofkii alla ka dhorsada alla arrimihiisa ayuu u fududeeyaa ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا قفكي الله كدورسدا مارته دنبغي سو دافا اجر وين نواسيا مرك انت سو خير ايو هلايا مرك خير كاس سيده ان كو غاري لهين ايو مارته رمضانكا مدرسدي ان مارته نفتن كو تربيين لين ساس دلاده قفكه وحال ربا انو مسكحده غشتو نفتي سن او كو تربييو مارته رمضانك مركي لغا بوخو wa ogtahay hatta qofka inuu xaba ku adkaaneeso wuxuu leeyahay maalinka ciida wuxuu arkayaa inuu xabo wax dhible nafti umay sabaran marka waxaan rabaa barashadaas la barto in maareeyo lagu sii wado nafti oo waxyabi ka joojis ramadaanka aan lagu soo celin sanadka intiisa kala maareeyo la sii wado ayaa rabaa marka xikmadaas iyo xikmado badan oo kale laakiin tan ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraanka ku sheegay ayaa taas ah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan wadiisanaynaa inuu maareeyo ku taqwadaas Allah uu sheegay in kuwi ka hela Ilaahay inuu subxaanahu wa ta'ala naga dhigo xikmadihiisa waxa kamida in dadka in ay maareeyto dareemaan dadka walaalahooda oo gaajaysan oo tabaaleysan oo dhibaateysan in dadka Ilaahay wax siiyay in ay dareemaan maxay qofka markuu soomay yahay 12 saac dadka meelaha qaar ku 18 saac meelaha qaar ku 20 saac gaajada iyo xanuunka iyo dhibka ayuu arkayaa marka taas waxay ku kalifaysaa inuu walaalis soo xasuusto oo maareeyo wax diro oo wax ka siiyo wixiisi saas daraadeed dadka meelahan jooga walaalaha waxaan dardaarmaynaa inay dadka walaalahooda jooga Soomaaliya iyo Yemen iyo meelaha la midka ah inay gartaan xikmadda Ramadaanka ay maareeytay waxna afuriyaan Nabiga sallallahu alayhi wasallam man afdara saiman qofkii wuxuu yiri afuriyo qof sooman kaana lahu mithlu ajri wuxuu helayaa ajirkiisa oo kale qofkii afurisay marka qof Soomaaliya jooga oo baahan haddii afurisid oo maareeyo qofku waxaan rabaa sanadkii inuu ku tala galo oo maareeyay qayb uu dhigo u qondeeyo oo u safe gareeyo lacag uu la qasdo Ramadaanka intaan maareeyay dadkaas u diraya oo maareeyay sida ajirkooda kala aan u helo marka waxa kale oo laga qaadanayaa unityga muslimiinta ayaa laga qaadanayaa sidee maareeyay midnimada muslimiinta waxa yeelay hal maalin baa la soomaaya hal maalin baa maareeyay la wada furaya hal maalin baa maareeyay Ilaahay duu ku roon yahay la wada ciidaya waa la wada faraxsan yahay habeenkii ayaa la wada taagan yahay saas daradeed midnimada inteedii kale in maareeyay saas kale loo qaato ayaa muhiim ah maxaa yeelay nolosha inteedii kale inaan laga midoobo oo hadii maareeyay salaadii aan isla tukanno kaliya oo aan isla soomno laakiin nolosha inteedii kale aan ku kala tagtagsanahay iyadana maareeyay adduunka iyo aakhiraba maareeyay wax badan kuma heleyno dadkeenii ba maareeyay ku baabaaya caruurteenii ba lagu dilaya duurkii ku galaayaan midnimo la'aanta waxay leedahay dhibkay leedahay waa wada garanayna maareeytay intaas oo maareeytay marka quraankeena diinto dhan waxay nagu faraysaa midnimada salaadda waa aragtay jamaaca lagu tukada maareeytay xajka hal mar baa la wadaa hal mar la wada xirtaa hal meel baa maareeytay wax la wada sameeyaa kulli marka fiirisa arkaanta islaamka dhan waa saas maareeytay zakada midnimo way ayada xataa maxay yeelay dadkii masaakiinta ahaaba wax la taraaya midnimada ka mid tahay marka waxyaabaha soo dhana midnimada faraay nolosheen intern kale inay inteedii kale inay midnimo kama qantahay waa wax maareeyay muulim ah marka xikmadda maareeyay maxamed ii weydiisay intaas iyo in kale fara badan oo sanadada noo saamaxayeen waqtiga ayaa kamid ah insha Allah taala waa taa aad badan ma santahay sheekh Idris Hassan waan ku ma santahay wacdiga qiimiga badan halka aad nagu soo jeedisay daawad yelsaan u sheegnay hor dhici barnaamijka magaalooyinka Edmonton iyo Toronto waxa lagu kala aasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu dhawaan lagu dilay magaalooyinka Toronto iyo Grand Prairie. Haddaba daawadayaal, meydka marxuumiinta ayaa waxaa la keenay masjidka Khalid bin Walid. Waxaa dad badan ay ku soo xumeen oo yimaadeen goobta
lagu aasiyay anaga hore ba u sheegnay in labada wiil ee magaalada Toronto laba maalmood oo kala duwan la kala aasay iyadoo mid la aasay maalinimadii talaadada mid kalena la aasay khamiista isla toddobaadkan masjidka weyn ee Khaled bin Walid ayaa la keenay midadkooda si kala duwan halkaas oo dadkuna ay kasoo qayb qaateen haddaba culimada diinka ayaa halkaa ka hadlay isla markaasna kasoo jeediyay wacdi iyo arrimo ku saabsan arrinta iyada Sheikh Cabdixamiid ayaa ka mid ahaa dadkii halkaa ka hadlay masaajidka gudihiisa iyadoo dad badan ay isugu yimaadeen ka gadaalna janaasadii ayaa loo istaagay halkaana waxaa la keenay meydkii waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Sheikh Abuukar Sheikh Xuseen oo ah maamulaha masjidka weyn ee Khaled bin Walid Sheikh Abuukar ku soo dhawo barnaamijka ducada kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo ninka tirsan odayaasha Soomaalida ee magaalada Toronto waa Maxamed Faarax Caliyow oo alle ku soo dhawo barnaamijka sidoo kale waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Xirsi Sahal Cali oo ka tirsan odayaasha Soomaalida ee magaalada Toronto iyo duqowda ku nool halkan isla markaasna ka tirsan culimada diinka ku soo dhawo ayaan ku leeyahay Xirsi Sahal Maxamed Faarax Caliyow hadan kugu bilaabo waad u jeedaa waxa socda iyo waxa dhacay maxaad ka oran lahayd aad u mahadsan tahay Maxamed Daahir horta wacdi iyo waano waxaan ugu filan culimadeena maqaalkii fiicnaa ay ka jeediyeen iyo waanadii dhaxalgalka ahayd ay u jeediyeen khaas ahaan Sheikh Cabdixamiid macallinka kale oo macallin Axmed kulli iyo Sheikh Abuukar tusaalihii iyo warbixintii iyo ay u soo jeediyeen waalidiinta iyo ilmaha anigu wax kale oo intaas ka duwan oo hadda aan sheega ma jirto intii uun baan qaar hoos ka xariiqa oo uu leeyahay yuuska iyo waalidiintuba ilaahay ku tus ku toosiyo inay qaataan waanooyinkii macallimiintii diinta islaamka ay masaajid ka soo jeediyeen oo ahayd in ilmuhu ay waalidkood adeecaan waalidkood ka dambeeyaan waalidkood la saaxiibaan isla markaasna ay akhlaaqda fiican ku toosan oo ay ka leexdaan dadka xunxun oo ka leexinaya dariiqa xun dariiqa fiican ka leexinayo inay maareeyaan ka leexdaan isla markaasna hay'adaha sharciiga waxaan ka codsan lahaa aan u soo jeedin lahaa dad badan oo yuus oo Soomaaliya ayaa dhintay la dilay gacanka xaq daran ay dishay walina ma hayno mid la qabtay ma hayno dadkii dambiyadaas galay waxaan hay'adaha sharciyada oo biliiska maxkamadaha hay'adaha waa badan yihiin waxaan ka codsanaynaa dadkaas gacanku dhigilyaalka oo ilmaheena maalin walba dilo in la soo qabto maxkamadda la hor keeno ayaan rajaynaynaa Xirsi Sahal maxaad ku darlaad inta uu yiri Maxamed Faarax Caliyow Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wa sallallaahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa saxbihi wa sallim Maxamed oo arrimaha aad i weydiisay waa arrimo aan wada ognahay waana wax xaq Ilaahay nooga dhacay weeye annaga wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum ilaahay wuxuu leeyahay wixii idinku dhaca oo musiiba oo mushkilada fabima kasabat aydiikum waxaad adinku gacmihiina kula timaadeen weeye wax aad adinku kasbateen weeye wayacfu can kathiir oo weliba ilaahay in badan oo iyada ka mid a laynka cafiyey marka annaga ayaa la nimid arrintan meel walba ayayna nagu haysataa ma ahan kanada keliya meel walba oo adduunyada ka joogna ayay nagu haysataa macnaheeduna waxa weeye cadaabka ilaahay oo nagu dhacay mashaakilkana kor saaran oo aynaan weli garowsanin weeye ma aqoonsanin weli dhibaatada aan ku jirno qaarkeen waa qoslayaan qaarkeenna waa ooynayaan marka dhaqaasatan Toronto wax badan ayaa ka qaldan waalidiinta dhinacooda iyo wiilasha dhinac iyo wiilasha dhinacooda intaba wax badan baa ka qaldan waalidiinta waxa ka qaldan oo anigu aan ka mid ahay in aysan ilmahoodii daba taagnayn oo aysan diintii ku habaynaynin oo aysan wanaagii ku habaynaynin ee maaragtay qof walbaaba oo iska sahlada arrintaas ilmahana waxaa ku adag inay waalidkood ictiraafaan oo ay maqlaan oo warkooda ay maqlaana ku adag waan gartay waxaan la soconaa sidoo kale in Edmonton lagu aasay dhalinyaro kale oo magaalada Green Bay tuulada la yiraahdo lagu dilay gabagabadii Sheikh Abuukar Sheikh Xuseen masjidkan muddo dheer baad u soo taagnayd dhalinyaro badan iyo dad badan baa la keenaa lagu aasaa waxaan sa arkaynaa in hab aad iyo jeer ay adag tahay in la qabto dadka dila ama falkan geysta
إنك سو بوليسكو أي كل واقعين إني قعدت كل جين أفرقف أولو تنسيها إني كده بين دلكا مرحومين بل ما حد أنتها كأورلايت أديكو مدريرنا أسوة تجنا هولان إيجا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أدب أمة سنت محمد horta marka ugu horeysa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan u tacsaynaa qoyska oo wiilku ka geeriyooday iyo runtiina khamiistana waxaan sugaa iyaduna janaasa kale oo nin dhalinyaro oo la dilay aan maark aad bay waxaan u badan tahay in dhalinyaradeen maalin walba mid yaani maarkta meedkiisi aan sii wadno laakiin taas waxa ka sii xanuun badan in aan hadana la qabanin mujrimki dilay aan maarkta in badan ba masajidka lagu dhaqay oo dhalinyaro la dilay gacan ka gardaran ay dishay laakiin hadana waxa la leeyahay lama qabano wal raadina anigu ma aan fahmin dhigeenu ma dhigi kale ayuu ka raqiisan yahay yani mark maxaan noo gudboon hadaan nahay jaaliyadan halkan degan yani mark ma saamban maalin walba u fiirsana mise intaan isku nimaadna wax qabsan kara ani waxaan aaminsanahay waxba qabsan kara masajidada waa jiraan community waa community alba jira shaqooyin way wadaan laakiin kuma filan yani waxaan u baahanahay youth center weyn inaan ka aasaasno meeshan magaalada Etobicoke meeshaas oo ah runtii meel ay dhalinyarada ku ciyaaraan waxa laga yaaba masajidada facilities badan ma laha meel ay dhalinyarada ku ciyaaraan meel tutorka lagu baro meel counselingka lagu siiyo meel ku xabsi ka soo baxay ma aragtay waxa loogu qabto taasna waxay ku iman kartaa anagoo dhamaan isku imaana war dadkan Toronto jooga qof walba aduu $10 bixiyo ama $20 bixiyo si degdeg ah ayaan ku gadan karaa yaani ma aragtay meel weyn yaani waxaad moodaa waqtiga inaan ku dhumineyno waxa noo aboonayn sax siyaasadda Soomaaliya waa inaan la socona waa inaan aad iyo aad yaani uga qayb galna laakiin waxa nooga sii muhiimsan halkaan inaan wax ka qabanayo waarid walba masuul buu ka yahay gurigiisa kullukum raacin wa kullukum mas'uul an raaciyatin yaani marka hordada laga kaco iyo naga noqonin caatifad markii wax dhacaan baan baraarugnaa laakiin runtii ilaahay wuu na weydiinayaa dhalinyarada qayb baan ku leenaa waxa dhacaya yaani in badan iyagaan caanaanana iyagaan dambiga saaraa laakiin keenna waxaad moodaa annagu inaan iska dhigno inaanan waa leenahay dambi doorkeenni kama aanan soo bixin haddaan waalidiinnahay haddaan community nahay haddaan masaajidanahay haddaan wadaadanahay runtii doorkii maantana la ka rabay inaan community-ga barro ammaan geenno kama aanan soo bixin yani wax waa la qabtay sax laakiin dadka soo socda si loo badbaadiyo ana waxay la tahay laysu yimaado wax badan baa la qaban karaa yani waxa waa youth center labo saddex waa dhisan karaa yani marka insha Allah ta'ala waalidinta waa u soo jeedinaya iyo ilaahay in loo toobad keenayo in loo toobad keenayo ilaahay oo ilaahay loo noqdo oo ilaahay lagu xirmo yaani waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajan yaani marka arrinkaas aan la fududaysanin dad cuqalaaba nagu jira dad wax baragtaan nagu jira dad wax qaban kara nagu jira aan sunni maando aan iska deena tafaraaruga iyo qabiilka iyo maaragta waxyaalaha faa'iidada lahayn yaani ilaahayna waxaan ka barayaan dhalinyaradeena inuu noo hanuuniyo ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعل المتقين اماما وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. شيخ ابو كرش حسين حرسي سهل علي يا محمد فارح عليو ادبد وما سنتين وقتين قال قال نسيسين وتاي قبل قبلين داوى ديال ودمينتي عيدك بوليس كو حي شغالين قعنت كدغين افرق اوف او لو تونسن ياهي اني كدمين دلكا مرحومين تمقالا تورونتو هلكني ومقالك صوماليدا ودمينتي وحين كتغيا وبدكينا اف صومالي كلال.